afar qodob oo hor u dhac ayaa halkaas aan kaga dhawaaqnay in xabbada la joojiyo ciidamada la kala qaado ciidan ilaa inta xalka madambeysa la gaarayo kala dhexgala meesha la dhexdhigo oo labada maamul ah labada gobolka mudug sida la sheegayba anagu maalmihii ugu dambeeyey magaalada gaalkacyo iyo geldogob iyo meesha halkaas dagaalka iyo shaqaaqadu ka socotay ayaanu ku sugnayn waxaan isugu jirnay xubno marka laga reebo maamulka gobolka iyo degmada xubno wasiiro iyo xildhibaano ah oo maamulada galmudug iyo puntland ka kala socday ujeeddaduna waxay ahayd dhibaatada iyo colaadda dhacaysay maalmihii ugu dambeeyey sidee loo xallin karaa waxay ahayd ama ma aanu gafsanayn inay ahayd in kulamadan la isugu yimaado xilli hore laakiin waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay waxa ugu horeeya inay tahay sidii horta xabadda loo joojin lahaa dhiigga daadanayana loo joojin lahaa sidaasaa kaliftay si deg dega inaan isugu nimaadno dabadeedna aan gaarno meeshii xabaddu ka dhacaysay waxaa ilaahay noo suurto geliyey oo ilaahay aan uga mahad celinaynaa in xabaddii la joojiyo ama la hakiyo laakiin taa macnaheedu ma aha inay xabaddii wada joogsatay mar haddii dadkii maleeshiyaadka ahaa oo dagaalamaya aysan heshiis ahayn qorigiina ay haystaan oo ay ishor fadhiyaan waa garan karnaa waxa imaan kara ama suurtoobi kara xilli kastaba intii ka shaqaysay ilaahay baan u weydiinayaa inuu ka abaalmariyo kulankaani ujeeddadiisu waxa weeye sidee baynu in badan baa mudug shirar la isugu yimid in badan baa heshiisa la isugu yimid laga soo bilaabo 93 bishii lixaad reer mudugu waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee soomaali markay diridhay oo dagaalantay aragtida ah in la heshiin kara keenay waa nasiib darro marka iyadoo 30 sano dheeraad maanta la maraayo in weli colaadii ay mudug ka socoto oo xabaddii ay ka dhacayso waagii horena waxayba ku suntanaayeen reer mudugu heshiiska maahmaahyo caanaa jiray oo waxa la dhihi jiray xaladhalay oo ereyga xaladhalay hadda reer mudug ayuu xaggiisa ka yimid nuxurkiisuna waxa weeye wax kasta oo dhacay in laga heshiin karo inta anigu aan ka akhriyay waagaas goobjoog ma ahayn laakiin dad badanoo goobjooga way joogaane 93 waxaa loogu magac daray heshiiskaas wixii dhacay heedha dhece ujeeddaduna waxay ahayd wax kastoo dhacay iyo si kastoo laysu laayay iyo si kastoo loo kala maqan yahay inuusan xalku sidaa ku jirin in la isu yimaado dadkan ilaahay baa meesha ku wada beeray ilaahay baa wada dejiyey soomaali waa dad tiro badan laakiin qoloba ilaahay meel buu ku uumay ilaa iyo qiyaamadu intay dhacaysana kala tegi mayaan waa nasiib darro marka inay aqoonsan waayaan ama ay garan waayaan inay yidhaahdaan war ilaahay baa meeshaan ina ku beeray innaguna hadda uguma horreyna mudday soo jirtee see baynu ugu wada noolaanaa bini'aadamkuna sidiisa hadduu wada nool yahay oo wada joogo waa kii isqabta laakiin waxaa daran inay xallin waayaan wixii ay isku qabteen sidaasaa heshiiskaasi uu ahaa nuxurkiisu erge tiro badan oo reer mudugaa saxiixay waa lagu soo degay gobolka mudug waa lagu caanamaalay barwaaqaa lagu gaaray laakiin 30 sano dheeraad iyadoo la joogo in maalin kasta dagaaladii soo noqnoqdaan waa nasiib darro kale akhyaaray kulankeena ujeeddadiisu waxa weeye dhowr arrimood kow sidee loo xoojin karaa in la soo celiyo wada shaqayntii odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka wada shaqaynayeen arrimaha nabadaynta ilan waxbaa dhacaya mar walbe hadda ka hor guddiyaa la sameeyey labada dhinaca shaqo badanna waa la soo qabtay
لكن واحد من دوائه دم بحوجها بعين وقلي تاس وقضب سيدة ما ملذو وحو تين كران وضع شقين تا أرماها نبضينا كوضع شقيان أرماها أمني إيو وحصل ما سووه سجليا لكن ده أمني ميا لقى شقين كران أول سك كاشن كران هدي لبادي دنا عبا أن لسوق جد بكريمبا وضدك علوبان wax ugu horeeya waxa weeye markii dadka reer mudug ay nabad iyagu yihiin oo aan iyaga wax u dhaxeyn baacada wakalana la isu kaashan kara taasna waa arrin muhiim ah arrinta kale waxa weeye dhacdooyinka cusub ee hadda dhacayay waa arrinta colaadda galbeedku ay ka mid tahay oo arrinta hadda tawfiiq iyo afbar waaq dhinaceedaas ka dhacaysa ay ka mid tahay seebaynu xal degdeg ah uga gaari karna نوع واحد ربنا هنا بشرة غيبة هذا كلا دوان ما مولا ده دان هاي أن وعد إنه إن أن دور كنا جا أدن سقول له بجبان ربنا إن كقاب كقاعد إنه وحك استوقف بحية وقتك استوقف بحية إذن كان واحد اللي يدين كوي ياري وحوية سيدي أي إنه أرمهاس وحقي جن لهين أولاد هذا جرتنا aynu isaga wada kaashan lahayn sidii loo joojin lahaa oo halka dambeys loo gaari lahaa wax dambana si aysan u dhicinin aynu u soo celin lahayn iskaashigii iyo gudiyadii iyo wada shaqeyntii bulshada labada dhinac iyagoo isku mid ah maamuladuna marka la shaqeeyaan taa ujeedada nuxurka kulankeena maanta sidaas weeye waa kulan hor u dhaca kulamo badan baynu yeelan doonaa waxaan rajaynaynaa dhinacaas bariga colaadda ka jirtana haddana mas-uuliyiintii maamulada qayb ka mid ah way jiraan qayb kale iyo odayaalna inaanu u dirnaan rabnaa idinkuna inay nagala shaqaysaan baan rabnaa sidii loo joojin lahaa si dhaqso ah tan kalena annagaaba shalay hadda ka nimid afar qodob oo hor u dhaca ayaa halkaas aan kaga dhawaaqnay in xabadda la joojiyo ciidamada la kala qaado ciidan ilaa inta xalkama dambeysa la gaarayo kala dhex gala meesha la dhex dhigo oo labada maamul ah iyo in wada hadalkii la furo guddina la qabto haba joojintii hadda guddiyo labada dhinacba ka wada shaqaynaya oo aaga jooga meel fiican bay maraysaa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas noogu sii socoto waxaa noo dhiman waxa weeye see ciidamada loo kala qaadaa ciidanka isku dhafka ahaa see loo geeyaa meesha iyo wada hadalkii inaan furno guddiyadii labada dhinacba odayaal 11 inay isu yimaadaan maanta inaysan inala lug helin oo kulankeena aanaysan ka soo qayb gelin waa ka xumahay laakiin maalmaha soo socda oo berri ugu horeyso inay yimaadaan kulamadu halkaa inoo ka bilowdaan bulshada qaybaheeda kale ay ka qayb qaadato talada aan isku darsano walaalaha wax isku khilaafay maahane inteena kale waxaa la rabaa inaynu u sacayno sidii aynu xal uga gaari lahayn arrimahaas reer mudug waxaa laga sugayay maanta Soomaali wax u noqda weligeedna reer mudug waa ku faanaana waxay yiraahdaan aragtidii xornimada Soomaaliya iyo Soomaaliya qaran inay noqotay SYL mudug bay ka soo bilaabatay tan nabaduna mudug bay ka soo bilaabatay markii la diriray kadib in la isu yimaado weliba madaxdii ciidamada iyo jamhuuriyadii ay isu yimaadaan marka maanta oo laga sugaayay Soomaali wax ay kaga dayato oo ay hormuud ugu noqdaan reer mudug inay iyagii halkaa joogaan aad bay runtii nasiib darro waxaan isleeyahay ilaahay baan ka magan galaynaa xadiidkii sheekh mursal hadda uu sheegayay oo nuxurkiisu ahaa qolo walbaaba doorkeeda inay qaadato macna marka madaxdiinnu ay tahay kuwa idinku akhyaarsan aqniyadu ay tahay kuwa idinku qanisan kuwa idinku deeqsisan oo wanaagga wax ku bixinaya yacnii qof walbaaba inuu doorkiisa bulshada ka mid a inuu doorkiisa qaato nuxurku waa intaa hadda waxaa moodaa marka qof kasta ama cid kastaaba doorkeedii inay gabayso korkeedaan cid ku daahayn waa lagaa dirin maalintii calaf la soo duubo
هدان دان صندل منها يعيدان دنيا كهيسن أنا قبيل درتي هؤدني الروح نبدا دوناي هو هدان نهاي هوين كقبل كمدوك أما هوين كصوماليات بهدان نهاي أنا قد لب يدقال وون رجادي سوطة إتصدن يلور صنع أيام وحن سكو أهين أبا يهويو وان قحين كذا هوس تودن كأملين نن كيجي بالدليل يواسيه بانلو ساري كدنتي إنه دنتان على الربوانة دنتين وحن لنا هاي إنت النولا وحي وباهن هي بتبادو يين أو لود ده لو سدي لوكلا بحدو ده لوكل لها أمان كسوق بكلياشة أبوه الريان مملكة هيرستيت بطلان يقل مدوك مملكة هير قبل بطلان يقل مدوك مملكة هير دقمو بطلان يقل مدوك قلياشة ديغانكا وضياشة علماء مدينكا صحافة ورد هاوينكا يدمان كسوق بكلياشة حفل محي هذا شركان قيمة بدن اللغة هاللايو أمنيقة قبلك يدب هشيسين تا لبضع العيضات مركا حكتا وحان لان نهاية هدان نهاية ورهد هاوينك قبلك مدو علاد لباتة اي لادة هاي وان سوا عرقنا معنوغ مرة بينان اذا يو مامولكا سوطو اتا وحان اوغا هاي دادالك بدنو اي كتشران وانوغو ان قيبتك نه لكن وحو انتي سفكنا وحالو با هيا إن لقبت دقال كان ميلو قبل لوضي ماشي وقبل لوضي إن لقبتنا سوف تقال من نقن سوطو ايتا هاي وحي دعيا كون سنيكا ويهين دادك لنتي إن الانتانا للربوانا دنتين وحان لان هاي انت النولا وحي وبا هيا هين بدبادو يين او لود دالو سيدي لوكلا بحدو دالو قلي لها إن لو استاغو عيد كستو وح قرده قبل كان دقن يعيد كستو مامول إن هو استاغان مامول لدو هير قبل إيه هير دقمو إيه هير وسارديد وحان لأن هاي أرنتا صدا أوي سورتك شين حبتو تشل السمايو لكن وين لوغس ترى وماشي مالمي دويد أتشوكتين وشركة أتكو قبتين وعيد مدى لحدو داهي وأن لغو النقطة وأن مدية ذكالاتو داب كعدة هايسة أو اسكو أولين إيسا دي دلن يرتا سيدو كالاتو وأن لغا قادة دابك و هدي لغا قادة وايو وضا حضل إيو أسلاح بين الناس هدي لغا قادة وايو وأن أود مامو لغا قادة هدي كالاتو وحبك مسوف تقلايان إن اللي يري هدو انتي مانو البلي اسكو يمادو هل نبدي دادك إيا هل نحق لأي هبلا إيادة اسكالي وحبا متريسو marka xigta waxaan leenahay anagu hadaan nahay haweenka gobolka mudug ama haweenka Soomaaliyeed ba hadaan nahay anaga dib iyo dagaal ugu naragaadiyay sababtoo ah 30 iyo dhowr sano ayaan waxaan isku aheyn aaba iyo hooyo waan qaxayne geedaha hoostoodan ku umuleyne ninkaygi baa la dilay oo asay baa nalo saaray wiilkaygi baa la dilay taladaasina tala haweenku ay wax ku leeyihiin ma aheyn tala waxay aheyd kan dagaalay iyo kan gadaalka fadhiyo iyo midka hubka bixinay iyo kan saadka bixinay iyo kan wax sheegaya darag bay ahaay marka waxaan leenahay ragow ama maamulo arintan ha loo istaago hana laga dhaweeyo gobolka mudug ayaanta nabadaan ahayn dagaalkii sanad guurada ahaana waan ka raysanay marka dagaalkii sanad guurada ahaana la ku soo celin dagaalkan soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka uu noo leeyahay anaga dumarna waxaan ka tiriyay tixyar baan ka tiriyay waxaan eray dunidan korkeedan cid ku daahayne waa laga dirin maalintii calaf la soo duubo hadaan daansan dulmanahay cidan dunyo ka haysan aanan qabiil darteed ha u dulin ruux nabada doonaaya duulki duul dilanaar ayaa loo diyaariyay waana lagu durkinayaa daayan ebadkiisa anagu dumar baan iyo daacad iyo hooyo dagaal ma rabno iyo dhig inuu daato calaada madunay waxaan nahay kuwa nabada doonaaya oo suuqyada dayacan ubadka dacaamka u raadsha oo ninkoodii laga dilo duubcad loo saaray oo qarankoodii dumi ku dul oynaaya oo waxay doonayaan helin daayeen ebadkood
waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay haweenka gobolka mudug annaga galmudug iyo badlaan ma kala lihin haweenka gobolka mudug haddaan nahay waxaan idinka codsanaynaa arintaas sida ugu soo istaagteen inaad ka dhawaysaan kala qaadaan ciidamada iyo wiilasha meesha ku baabaayo aad iyo aad uma mahadsantihiin si guud iyo si gaaraba waxaan idin leeyahay ciddii aan dhaafay salaantooda iyo magacoodana waxaan idin leeyahay aad idin salaamayaa